danka kale gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee u cid injineer Faisal Cali Waraabe ayaa dhawaaqaasi ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi shir jaraa'id oo goor dhaweed uu ku qabtay xarunta xisbiga u cid uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaridku ay sugayaan guddiga dhexdhexaadinta, waxaanu carabka ku dhuftay in aanay la kulmaynin madaxweyne Biixi, isagoo tilmaamay inay ka tashan doonaan madaxtinimadiisa. الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا صلى الله عليه وسلم. وطبعا أنت واحد أنو دولنا أنو كتش وابنون وطبعاً مدحينو كأخيي حفلة ده في ريسونك أنا وحب حفلة ده كمان وغيب قليل وحالا وغيب قليل وين وحوي مدحينها إلا ودولنا شغلك قبطه wax shaqoon la yeelana wax shaqoon la yeelana wada shaqoon la yeelana ma jirso. Intaa waxa weeye horta waxa ugu daran marka qofka madaxda uu afkiisa iyo uurkiisu hadalkiisu yeelan waayo waa masiibo weyn weeye. Qofka mas-uulka ah ee madaxda ah waa inuu qowlkiisa iyo ficilkiisu is yeesha. Madaxweyne Muuse labadaas sano hadda dalka hayay khudbadaha ku akhriyay ficilkiisu isma leh. Waa madaxweyne u horreeyeena soo mara inuu arkayno inuu wuxuu ku hadlayaa iyo wuxuu sameeyay kala duwan yihiin. Doorashada wuxuu xilku ka saaran yahay halka oo mas-uuliyadda ku saaran tahay madaxweynaha, asxaabta kama saarnay. Laba sanadood waxaan doonaynay madaxweynahaas inuu doorasho qabto. Wuxuu marmarsiya ka dhigtay xusbi qura oo yidhi kuma kalsoonin guddidaas. Hadduu madaxweynuhu daacadkii doorashada uu qaban lahaa, madaxweynaha waxaan u sameynay consensus badan baan u sameynay tanaasul, siduu doonayay baa lanagu dhexdhexaadiyay. Ugu dambeyntii baarlamaanka loo gudbiyaa la yidhi, baarlamaanka uu ka hortegay, baarlamaanku kii diiday nin aan sharci u lahayn ilaa waxa weeye la taliya baarlamaanka xagga sharciga uu yidhi suurtagal maaha. Haddana waan u dul qaadano TC baan u ogolaanay in toddoba la magacaabo, labana hadhuurta lagu daro labada xisbi leeyihiin. Si uu doorashada haddana isku hortaago ayuu haddana xeerkii jabiyo xubin aan sharcigu sheegaya inaanu soo gelin xilkaa qaban ayuu magacaabay. Marka madaxweynuhu wuxuu taswiirtay qorshuu samaysay naftiisa ah oo ah baarlamaankuna ha kordho, guurtuna ha korodho, taaduna ha korodho. Doorashadiisu hadda waxaan u sheegaynaa madaxweynaha doorashada maanta deegaanka iyo baarlamaanka iyo kursigiisu way isku xidhan yihiin. Haddaanay doorasho dhicin madaxweyne noqon maayo Muuse, maan noqonayo, ma joogiyo. Runtaa idin sheega, hadduu doorasho diido dumaraadii way dhimatay, talaabooyin kale ma qaadna oo kursigiisa aanu sii hayn. Anagu waxaanu sameynay sidna guddi baan isu qabanay, guddidaas oon qabanay oon ogolaanay uu mandate siiyey anaguna aan siinay kalsoonidii ayuu saddex arrimood ku dhaqaaqay. Waxaan idin tusayaa inaanu daacad ahayn. Koo wuxuu sameeyey guddidii la isku haystay ayuu dhaariyey. Laba, wuxuu sameeyey kordhis baarlamaan oo laba sanadooda joogtiin in la isku haysto. Saddex, wuxuu sameeyey guddidii isdoorta oo guddoomiye ka dhiga xubinta la isku haystay. Afar qof ay doorteen, laba qofna ay ka hareen. Taas waxay kutusisaa inuu Muuse muran u taagan yahay, laakiin dalkani muran oo maahay waa laga tashanaya. Dhibaato aan maanta Muuse ahayna dalkan male. Soomaaliland iyo Soomaanta meel looga baqayaa shacabka reer Soomaali baan sheegayaa. Khatarta Soomaaliland maanta ku eegana waxa weeye Muuse, waa hawshiisii loo doortay ka baxay oo muran iyo garu joogo. Wuxuu yidhi waxaan casuumayaa madaxweyne, wuxuu yidhi waxaan casuumayaa labada xusbi. Waxaan leenahay anagu labadaas sanadood toban jeer baanu madaxweynaha la fadhiisan. Uu saa markasta ota u dambeysay ahayd 26 Juun
وحفلتي كيري وانا كل منا وحونا سوك صوب حياه حبك من صوب كل كيس وحك صوب حياه متجر قرب وحنا الجيني هير هير بيوكتان سمعني قد يدار هذا أو حرة أو رئيس مالنا هذا أو إسكو شرطة أو مدة نحن هاي ككويين كوا سينو سوقينا مصان روح دمان ولا فريسانينا ونوهر تجينا متجرتو ما دحين بدي سنة وأنا قط عشان نهضو ما ندور شغل وعي والسلام عليكم. كذي نحن حادين تيديكيو مدحوينها هالكبار أنت اللي كذن بيسي. وقت كذن سوقينا وي هاي سوقوا إلنا لكم ما ينكلمها منه لكن أنا نقول كذي ذا عنه ده شرعي هدو كتجي ده واحد تجينا حبك يعني سو ما لنا دوا اللي سوتشي تشري كذي بعد هيش السنة كذي كذي بعد سوقينا إن شاء الله تعالى خير دم. مدحوين ما تخشين يعني عصمة صار أنت سدح حسبي كل شيء وين دورشة وحنا يدوك باقي إن لبنا نقدومي ولا تشدور بياك ما تشوفين كم كم مدحوين يدوك باقي ما نعس نعس ما تسي صار أنت أنا أنا ما صار أنت والله بس هذا وحبك قبل خبر وياي وتك وحبك قبل كل وياي لأن كل ما ينو كذا نكسبنا. ما يقص واحد قال لي جودي بان وصارنا جودي ذكور تجي جودي أندر ماين كرينا جودي ذا إحنا حاط كا حقه كو إعدام يدون تايو يكور تجي هرفري سن ماين.